مدحوين سكست أو قدر دهي جوان كني مدحوين سكست أو قدر يهن أنا أرنت له أو قدر دهي وحن شاء الله يرد قادته ويا قدر كستوى دور الشدة سناء النقطة دانته دور الشقر إنك تمرد السمال لأن سكوس وشيدة بدنا وضي قرن كسوع عليسا واحد شري باق أبا أي ودين دوين كودن بي دحد حادنا مدحت قامية كسوع شيدة برجع برعه السمال لأن كوا سو سكوس وشيدة يي أبا حلو هذين خلاف كم ده دار وشي تمي أو دحي حكومة ده يسلك على معارضة كم بلي قلفتو ده دحد حادين تا أو أي أقبلين قريب كم ده مدحويني هنا لقى السجيو إنه أقبله أبا موقف كيس بعد ديو سديبا ضو عركته قريقة سياسي عبد السلام بس حمسة وسؤال هذا مهم والله الشروع ده عالمي جاه يدستور كنا قريقة جمهورية الصومال لأن لبضو بوا يقوليهن إن ده سحل قامي oo nidaamka waxa loo yaqaan alternative dispute resolution ka oo bini'aadamku aday ku kala bixi waayaan dastuurka iyo sharciiga iyo shuruucda iyo xeerarka ay dhigteen inay ku kala baxaan siyaalo kale oo ka madax banaan maxkamadaha oo loo yaqaan alternative dispute resolution ka guddidaas xilqaanteena waan u mahadcelinayaa guud ahaantood oo waxay ka bilaabeen xeerka halka ugu halka laga soo bilaabo procedure ka nidaamkan loo yaqaan ADR ka oo markii ugu horeysay waxa ku bilaabay negotiation inay la sameeyaan iyo wada xaajo darafyada kadibna mediation iyo isku soo jeed iyo dhexdhexaadid bay ka sameeyeen aakhirtaankiina xeer beegtigi waxay sameeyeen inay xeer soo saa inay xeer beegtigi iyo gudidoodi ay soo saaraan go'aan go'aankaasi oo isaguna noqday wax loo yaqaan arbitration kaasoo ah mid dhaqan gal ah oo umada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay qaadatay sidoo kale dhamaan anagu baaqayo siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ba qadaadku doonaha lahaade inay liqaan oo ay qaataan go'aankaasi go'aankaasina uu yahay nidaamka loo yaqaan win to win solution ka oo macnaheedu yahay in labada darif dhamaan darafyadiisa ay dhameeyay guuleysteen oo cid maanta guul daraysatay haba yaraatay aan jirin doorashadaasina ay noqon doonto doorasho qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isku soo jiida midnimadii qaranka soo celisa walaaltinimadii qaranka soo celisa waxaanan ugu baaqaya oo aan doonayaa halkan aan baaq uga diray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhahdo madaxweyne si kasta u qadaadhay go'aankan madaxweyne si kasta u qadaadhay yahay arrintan ay u qadaadhay waxaan jecelahay inaad qaadato waayo qadaad kastaba معان باك الدنبي إن شاء الله بإذن الله الكريم دو دبو وقرار ده دبي تعف مات باك الدنبي وبالله توفيق. ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوة لهين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121